السلام عليكم galab wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Ethiopia Nasreddin Xasan ayaa idin warbixin doona warkii oo dhameystiran waxa la sheegay in baraha bulshadu uu saameyn ku leeyahay burburinta wadanka iyo isku dhacyada shacabka dhexdooda ka dhaca ama ka warma sida uu ku waramay wariyahayaga Maxamed Maxamuud isticmaalka tiknoolajiyada casriga ah ee internetku xilliba xilliga sidambaysa way soo xogaysanaysaa isla markaasina waxay ku soo kordhay kolba qalabyo kala duwan oo isla markaasina codka iyo waliba muuqaalka bani'aadamka isoo keysinaya kolba noocyada kala duwan ay doonayaan ay maqaarkooda iyo sawirka muuqaalka qofkaasi cil nooca la doonayo loogu bedelayo teknolojiyadaasi ayaa si fudud ay shacabku helayaan kadibna way isticmaalayaan si ay u aqaladeeyaan ama ay dhibaato u abuuraan shacabka dhexdiisana ay dhibaatooyin iyo qas iyo qallaaso ka dhex abuuraan waxana intii hore ay saameynta saari jireen dadka caanka ah iyo shakhsiyaadka caanka ah oo isla markaasina ay bartilmaamisan jireen sidii saameyn loogu geysan lahaa oo sumcadooda loo dhaawici lahaa balse xilliyadan dambe teknolojiyadahani waxaa loo isticmaalaa ee dhinaca baraha bulshada iyo aaladaha internetka sidii loogu dhaawici lahaa siyaasiyiinta kala duwan ee caalamka kuwaasoo lagu doonayo in warbixino khaldan laga sameeyo iyadoo codkooda iyo weliba muuqaaladooda laysku dubaridayo layskuna lifaaqayo arrintaasi waa arrin aan la jooji karaynin balse waxay ugu baaqayaan qaar ka mid ah aqoonyahaminta daraasaadka dheer ku soo sameeyey Dr. Hani Reid oo ah oo ka mid ah aqoonyahan cilmi baaris ballaaran ku soo sameeyey arrimaha warbixinta khaldan ee baraha bulshada laga isticmaalo ayaa tilmaamaya in loo baahan yahay in ay shacabku ay ka taxadaraan sidii warbixinada khaldan ay inta aanay baahinin ama aanay fikirkaasi aanay rumaysanin in ay ka fiirsadaan haddii aanay ka fiirsan dhibaatooyin iyo burbur iyo khasaaro kala duwan u horseedi karayo waxaan ugu baaqay in ay ka taxadaraan markastaba warbixinada khaldan ee sameyska ah iyo kuwa kale ee dadsameega ah ee laysku soo dubariday ee laysku soo cabiray inay ka taxadaraadaan waxaana muhiim ah oo keliya in laga taxadaro oo la hubsado hadba wixii aad arkaysid iyo muuqaalada kala duwan ee kolba kaasoo horbaxaya marka aad isticmaalaysid baraha bulshada ama aaladda internetka noocyadeeda kala duwan waxaana uu sheegay inaan marnaba la joojin karaynin aqoonyahaminta intooda badan ee ku xeel dheer arrimaha sayniska iyo teknolojiyadda iyo weliba aaladda isticmaalka internetku ay tilmaamayaan inaan waxyaabahani la joojin karaynin balse looga baahan yahay oo keliya shacabka caalamku inay ka fiirsadaan warbixinadu sida ay loo soo dhigay iyo khaladka ay leeyihiin haddii aan ka fiirsasho aan la yeelanin dhibaatooyin iyo burbur ayay horseedayaan waxaa la sheegay in xarumaha tacliinta sare ee Masar iyo cilmi baarista ee dalkaasi ay ku howlan yihiin qorshayaal la iska hor keenayo gudaha Ethiopia taas oo looga gol leeyahay hakinta biyo-xireenka wabiga Abay sida uu ku waramayo wariyahayaga Xamdi Maxamuud iyadoo ay la xidhiidho khilaafka biyo-xireenka webiga Abay muddooyinka u dambeeyey diblomaasiyiinta wariyeyaasha iyo siyaasiyiinta waddanka Masar waxay ku howlan yihiin falanqaynta arrimaha biyo-xireenka iyo inay beesha caalamka fikirkooda ka gadaan cumar mckonnon waa bare luuqadda carabiga ka bara jaamacadda adisaaba waxa uuna sheegayaa inay masaaridu ku howlan yihiin oo ay mar walba isku dayaan in inta etoobiya layska hor keeno fursadna looga helo hakinta biyo-xireenka sidoo kalena jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baadhista ee dalka masar ayaa isku hawlaa sida ay suuragali noqon lahayd faragelinta arrimaha gudaha Ethiopia oo ay uga gol leeyihiin hakinta mashruuca weyn ee biyo-xireenka webiga Abay baraha ayaa sidoo kale soo dhigay su'aal ah sidee looga hortegi karaa saameynta Masar maxaase ka Ethiopian ahaan inala gudboon gabdhooj kazii daras rq aw hidow inyaan lamaana ka sii yeedno bara cumar mckonnon ayaa sidoo kale sheegay in xarumaha cilmi baadhista wariyeyaasha iyo aqoonyahanka masar ay caddeeyeen inay fududdahay sidii loo hakin lahaa biyo-xireenka iyagoo leh waa inaan samayno qorshayaal gudaha etoobiya fowdo lagaga abuurayo እንደ ኢትዮጵያዊነት ደግሞ እኛ ኢትዮጵያን ለመጠበቅ እኛስ ምን መስራት አለብን የሚለውን ነገር ይዘሽ እንድትሄጂ ነው የሚያደርግሽ haddaba damaca bareerka ah ee masar ay ku rabto inay keligeed isticmaasho biyaha niilka ayaa waxaa daliil u ah dabinada hadh iyo habeenba ay walaaqayaan sidii gudaha dalkan etoobiya looga dhex abuuri lahaa fowdo iyo sidoo kale cadaadisyada etoobiya ee soo ifbaxaya xilligan oo loo diyaar garoobayo buuxinta wareega labaad ee biyo-xireenka iyo ka hulatanyaw zur muleet gaarum tayaayizo imataano mkniyaatum ahon etoobiya basikeet ihenen kaakanaawanash bahala
معلن عمر أياسو جيدي إن دبلوماسيين تا دلك الإثيوبيا لوغا فديو إن إسكو هولان سيدي باشا عالم كاو تسلهايين إنو بيحلان كليهاي ميدا إثيوبيا حقو ليدهاي أون عيدنا لغولا قرقر تمينين وحاونا تلمامي إن بول إنتا وريق لبادي بيحلانكو أي دلك مصر كنو قونا يسار نبر إسلامار كانا وصواف تريو عداد سيادة ديبدا لونا باهاي يهاي إن عيد والباي دور كيدا كسوا بحضو سيدي أو هرقل لهايت بوح إنتا وريق لبادي بيحلانكا إيهين النقر እንትን በተጽዕኖ ፈጣሪ የሆኑ ሰዎች እየተፈለጉ በየሀገሩ ዲፕሎማሲው ስራ መሰራት አለበት። مصر أياد دالو وجرتا سدي جرب سأوجه للهيد وضمدا عربي ذي بشا عالم كا وحنا لا تلمامي إن المدن تاي إن السيحو تيو جوان كيتوبيا إكو أدن إن الرنت بيا حريان كا يد حد حادين تيدا بهلو دايو مدا وجا أفريقيا إسلام أركان أفريقيا يهوسو إكتو فرجلين تششية لجو عدادين يود ذلك نيتوبيا إسكوسا وضدو بوجد سعد كا هولها دسمه بيا حريان كا يا وقت حاضر كان كرو دافي بقول كي بس ديتن وحنا سعدتا وديار جرو جابوحين توري جلوا ذي بيا حريان maalmi ugu dambeeyay waxa baraha bulshada lagu baahiyay hadal been abuur ah oo ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Ahmed si been abuur ah cod looga sameeyay soo koormay wariyahayaga Xamdi Maxamed maalmi ugu dambeeyay waxa baraha bulshada si aad ah la iskula dhaxmarayay hadal been abuur ah oo gacan ku sameys ah kuwaas oo laga soo jiray hadal uu ra'iisul wasaaruhu hore u jeediyay isla markaana loo isticmaalay sifooyin khaldan hadaladan ayaa badi waxa laga soo jiray kalfadhigii golaha wakiilada shacabka ee qabsoomay 22kii bishii hidaar ee sanadkan 2013 kalfadhigaas oo ra'iisul wasaaruhu faahfaahin kaga bixinayay hawlgalkii lagu sugeeyay sareynta sharciiga ee deegaanka Tigray hadalada la soo jiray ayaa ah kuwa loo sameeyay micna kale hadalka saxda ah ee ra'iisul wasaaraha ayaa ahaa inuu yiri ciidamada qaranka ee waqooyi waxay yidhaahdeen waanu dhimanaynaa balse waddankayaga ma khayaamayno halka hadalka beenta ahna laga dhigay ra'iisul wasaaraha oo yiri dhimashada ayaan ka xiga xilkoon baneeyo wataadar maatku amskan asirkan migibna matat sikalakulut mootallow inji agan yalkidim yemil wonne yallow malatku no hadalkan been abuurka ah ayaa soconaya muddo 1 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsiya waxana loo adeegsaday tiknoolajiyada casriga ah oo fududeysay in hadalkani loo ekeysiyo mid xaqiiqo ah sidoo kale hadal uu ra'iisul wasaaruhu ka yiri isla kulankaasi kalfadhiga golaha wakiilada shacabka ee qabsoomay 22kii hidaar ee sanadkan 2013 oo ahaa in hawlgalka lagu sugayo sareynta sharciiga inay hirgelintiisa door ku lahaayeen wadamada dariska gaar ahaan Eritrea ra'iisul wasaaraha ayaana carabaabay sida uu xaalku noqon haddu xidhiirka Ethiopia iyo Eritrea ahaan lahaa sidii hore halka codka laga dhaxjaray ee beenta ahna lala xidhiidhiyay arrimaha doorashada fatana ay gatmanal yemil asab nabaran demu ayin wetagbar zendro ke Eritrea gar tarqan bayon noro min lifatr ndemichil magammat yaschigra min lifatr ndemichil magammat yaschigra hadalladani sida khaldan loo adeegsaday ee been abuurka ah ee laga sameeyay ra'iisul wasaaraha ayaa guud ahaan la xiriiray arrimaha doorashada waana kan markale hadalka ra'iisul wasaaraha ee saxda ah oo leh waan ka guuleysanayna kooxda budcada ee junta TPLF halka hadalka been abuurka ahna laga dhigay waynu ku guuleysanayna doorashada ihi lawt baymatam bohone mangad yahagaytu aqam za bicha ndiyon taswo yitsarran minim ጥርጣሬ ሚስጥር የለውም ማለት ጥርጣሬ ሚስጥር የለውም isku soo wada duubo hadalladani been abuurka ah ayaa ah kuwa lagu farsameeyay oo ay fududeysay tiknoolajiyada casriga ah waxana suuragal ah inay soo ifbaxaan kuwa kale oo la mid ah gaar ahaan xilliyada doorashada wagaag wali waxa daawanaysan warkii galabnimo ee ETV ismaamulka Addis Ababa ayaa sheegay in shanta sano ee soo socota Addis Ababa laga dhisi doono 500 oo kun oo guri waxana heshiiska dhismahaasi lala saxeeday shirkad laga leeyahay Comfort Africa wariyahayga Maxamed Maxamuud ayaa noo soo koobay xigeenka maayirka magaalada Addis Ababa Marwa Adan Jababe ayaa heshiis la kala saxeeyay 15 sanadood ee soo socota looga dhisi lahaa rasina ay 500 kun ay noqon 500 oo guriyo rasina ay 500 kun ay noqon oo guriyo wadareed ah iyo noocyada kala duwan sidii ay looga dhisi lahaa magaalada Addis Ababa looga hirgelin lahaa heshiiskaasi ay la saxeeyay shirkadda qandaraaska dhismaha ee laga leeyahay dalkaasi Comfort Africa waxana ay sheegtay in ay wareega koobaad ee dhismaha guriyaha wadareedka iyo waliba guriyaha kala duwan ee laga dhisayo magaaladani Addis Ababa ay isla markaasina ay 500 kun ay noqon doonaan sanadkiiba la dhisi doono waxana ay sheegtay in qorshahaasi iyadoo laga duulayna Marwo Adanaj Ababe ay tilmaamtay in ay baahida guriyaha aan tii ka jirta maamulka magaalada Addis Ababa wax weyn ka tarayaan
አሰራሮችን ተከትለን ልንሰራ እንዳቀድን አመቱ መጀመሪያ ላይ ለህዝባችን አንኮ ከዱነይና ቀንድራስካ ዲስማሃ ለገፍልነዮ ወሐኑ ሆርሲድነይ ኢን አኑ ኡፋይዲኖ ሸዓብካ ሐድባ ሲዳ አይ ደቃለሆዳ ኡከለዱወኝሃይ ዒዲ ururahan isu soo abawsha in dulasiyo ay ka dhistaan dadkii danyarta ahna ama dhaqaaluhu ku yaryahayna in lacago ama halasiyo oo muddo dheer iska bixinayaan sidii ay guriyahaasi uga faa'iideysan lahayn waxana sidoo kale ay sheegtay in cidi aan dhaqaaluhu haysanin dhisato guriyahaasi lagu xidho sidii dadka maalqabeenka ah ay ula kaashan lahayn oo lagu xilfaaqi lahaa sidii dhismahaasi lagu dadajin lahaa marwaadan jababe waxa ay sidoo kale sheegtay in qandaraasidaasi kala duwan iyo guriyaha wadareedka kala duwan marka adeegyadii loo baahnaa loo dhameystiro looga baahan yahay in ay muwaadiniintu ay iska bixiyaan lacagta bixinteeda ay bilaabayaan adeegii oo dhameystiran marka lagu wareejiyo guriyahaasi ay ka dibna ay bilaabi doonaan sidii ay isaga bixin lahaayeen balse intaan loo dayactirin oo adeegyadii loo baahnaa aan loo dhameystirin aan qasab ahayn in ay bixiyaan lacagaha looga baahan yahay ee guriyahaasi ay ku heleen dhinaca kale waxa uu sheegay maareeyaha mashruuca qandaraaska dhismaha ee loo yaqaano NAPAD Modile ayaa sheegay in magaalada Addis Ababa dhexdeeda dhismahani noocani oo kale ah iyo fursadda noocani oo kale ah inaan ka qayb qaato aad ayaan ugu faraxsanahay waxana uu aamaan weyn soo jeediyay in ay maayirka magaalada Addis Ababa ay tahay qof maskax badan oo isla markaasina baahida guriyaha hoyga ah ka fikirtay dhibaatada guriya la'aantu waa mid adag marka caasimad la joogo waa hagaag weli warkaygii galabnimo ayaan ku guda jirnaa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay in rabitaanka Itoobiya uu yahay in ay waddan kasta xiriir xoogan la yeelato afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay arrimaha ugu waaweyn ee siyaasadeed dhaqaaleed iyo muwaadinimo iyo diblomaasiyad ee la xiriira ambassador Dini waxa uu tilmaamay in Itoobiya ayna lahayn waddan saaxiibo ah oo ay si gaar ah u xulaysanayso balse ay doonayso in ay waddan kasta la yeelato wada shaqayn ay ku gaari karto barwaaqo iyo horumar waxa kale oo hoosta ka xariiqay Dini Mufti afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya inayna jirin waddano ay si gaar ah u doonayso Itoobiya iyo kuwa ay si gaar ah u diideyso haddii ayna jirin buu yiri xaalad lagu kalifaya inay soo xulato xulasho noocaas ah ay samayso Dini Mufti ambassador Dini Mufti aan ahdee afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu cadeeyay in Itoobiya ay dadaalo ugu jirto inay xiriir wanaagsan la yeelato wadamada lagu tilmaamo reer galbeedka iyo kuwa dhinaca bariga xiga oo ay xiriir la leedahay waddanka Shiinaha waxaana intaas ku daray inayna jirin xaalad Itoobiya ku kalifaysa inay gasho xulasho saaxiibtinimo oo noocaas ah saas waxa yiri ambassador Dina Mufti afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya warkana magaalada Jigjiga kalfadhiga 13aad ee golaha fulinta dawladda deegaanka Soomaalida oo la qabtay maalintii shalay ayaa looga dooday laba qodob oo kala ah dardargelinta caabuqa COVID-19 iyo ansixinta guna lacageed oo la siinayo booliska deegaanka Soomaalida kulankan ayaa waxa hoggaaminayay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Muhammad Umar inta uu socday kulankani ayaa la isku weydaarsay su'aalo iyo talooyin waxana cod buuxa ah lagu ansixiyay ama golo ku ansixiyeen ajendayaasha shirka isla wararka deegaanka Soomaalida ayaan ku guda jirnay macadka cilmi baarista beeraha iyo xoolaha ee Goday ayaa 100 kiintal ku wareejiyay maamulka Goday iyo xafiiska maaraynta khataraha ee deegaanka ujeedada ayaa in kor loo qaado beerista qamadiga si loo gaaro isku filnaansho dhanka cunnada ah maareeyaha macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee deegaanka Soomaalida iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle oo goobjoog ka ahaa munaasabadda wareejinta qamadigan ayaa waxa ay sheegeen in qamadigani uu wax ka tari doono baahida wax soo saarka qamadiga isla markaasna ay u gaari lahaayeen ama ay uga maarmi lahaayeen baahiyaha dhanka qamadiga ee dibadda laga keeno
warkii galawnimo intaas baan ku soo koobaynaa. Idin xasuusiyo qodobada warka. Ismaamulka Addis Ababa ayaa waxa